ruur badan oo Soomaaliya laga qaaday waalidintoodii iyada cabashooyinka Soomaalidu ay isee soo tarayeen in muddo ahba ayaa waxa magaalada Oslo lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga wada hadlay amurtaas kulankaas oo ay iska kaashadeen urur lagu magacaabo Somaliland Women Solidarity iyo ururka badbaadada caruurta ee Save the Children siday u shaqeeyaan hay'ad ahaan dariiqyada ay u maraan badbaadinta caruurta iyo shuruucda dalkan u dambaysta ah ee ilmaha lagaga qaado waalidka waxana xukunka go'aansaday siday sheegeen guurti garsoor oo xawsha u xilsaaran isla markaana waxay tibaaxeen inay leeyihiin soo ogista kiiska oo kaliya taasoo ay sheegeen inay muro marxalada kala duwan dhanka kale waxay sheegeen in dhowr boqol oo kiis oo sanadkii tagay laanta ay ka shaqeeyaan oo kaliya soo galay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan inay khuseeyeen qoysaska ka soo haajiray dalalka aan ahayn waddamada reer galbeedka marka ugu horeysa waxaanu siinaa ugu yaboonaa taageero ama waanu caawinaa si markaa qoyskii ilmahooda ay u haystaan boqolkiiba sideetan arrimaha aanu ka shaqeyno waxay caruurta aanu kaysaskooda ka shaqeyno waxay sheegeen in waalidku yahay mas-uulka koowaad ee ubadka isla markaana waxay taabteen qaar ka mid ah meelaha ay iska seegan yihiin soomaalida iyo hay-adda daryeelka caruurta u qaabilsan waddanka norway sidoo kale waxaa shirkaas ka qayb galay qaar ka mid ah hooyooyinka soomaalida ee laga qaaday caruurtooda kuwaas oo ku dooday in qaab khaldan looga qaaday ubadkooda isla markaana aan la hubsan xaqiiqada ee loo cuskaday oo keli ah fariimo ay sheegeen inay hay-addu ka heshay caruurta waxaan ahay hooyo sideedeeda caruur ee laga qaaday waddankaana joogto sanad laba sano waxaan dhammeynin aniga oo maanta sheegaya in saddex caruura laga qaaday sanad ka hor aduu sanadii laba bilood ka hor laygana qaaday si sharci daraa inkasta oo soomaalidu shucuurtooda muujiyeen intii kulankaas lagu jiray hay-adduna ay ka hadashay dareenkeeda haddana talooyinkii ugu muhiimsanaa ee shirkaas laga soo jeediyey waxaa ugu weynaa in la sameeyo bridge xidhiidhiya dadka iyo hay-adda caruurta si loo abuuro isfaham meesha ka saara saska isla markaana loo sugo cadaaladda boqolaal caruur soomaali ah ayaa hay-adda daryeelka caruurta ee waddanka norway oo lagu magacaabo banafan ay ka qaaday waalidintoodii tobankii sannadood ee ugu dambeeyey isla markaana caruurta laga qaado waalidkood waxaa loo qaybiyaa qoysas kala duwan oo dowladdu ku ilaaliso daryeelkooda dhanka kalena waalidiinta soomaalida ee dalkan degan badidooda waxaa lagu dhaliilaa inay ka gaabiyeen sida ay ula qabsan lahaayeen dabeecadda halkan taalla una baran lahaayeen afka iyo shuruucda waddankan taas oo loo arko inay qayb ka tahay isfahamdarrada jirta hase yeeshee waxaa la rajaynayaa in shirkani bilow u noqdo shirar kale oo lagu sii axdo amuurtan muuse jaambiir tv ga qaranka oslo